kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhanbaalka wararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya caqabadaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ka hor istaagay in si degdeg ah uu u soo magacaabo ra-iisul wasaaraha odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha sugaysa in laga soo magacaabo ra-iisul wasaaraha kulamada ay ka wadaan magaalada muqdisho iyo wararka ugu dambeeyay finland soomaaliya sida madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu qaabilay xubnihii halkaasi booqday dowladda sacuudi carabiya waxa ay qaaday tillaabooyin gudaha soomaaliya quseeya islamarkaana ka dhanaah dowladaha etoobiya qatar iyo turkiga madaxweynihii hore ee soomaaliya kulan degdeg ah ayuu la qaatay xildhibaanada taageerayaashiisa ah ee dhowaan codka siiyey islamarkaana ka tirsan xisbi siyaasadeedkiisa nabad iyo nolol arrimaha ay ka wada hadleen iyo farmaajo dadaalada wado ra-iisul wasaare roble waxa uu magacaabay guddi ka kooban 16 xubnood arrimaha loo xilsaarana xog ayaan kaga haynaa daawadayaal inta daawadeen oo qodobada wararkeenna ku soo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran daawade haddii markii kugu horreysay aanu ku xasuusinaynana subscribe saar janalkan si aa mar walba kuu soo gaaraan wararkeenna aanu ku bilownay waxaa jira caqabado dhowr ah islamarkaana hor istaagay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qorshihiisu ahaa in 15 beri ee ugu horreysay xilaantiisa uu magacaabo madax ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa arrimaha ugu muhiimsani waxay ahaayeen khilaaf culus oo kaga yimid dhinaca madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan axmed nadoobe oo kaashanaya dowladda xasan sheekh maxamuud ay saaxiibada ahaayeen ee kenya islamarkaana cadaadis ku saaray in shaqsiga la magacaabayo ra-iisul wasaaraha uu noqonayo in uu noqdo shaqsi kasoo jeeda beeshiisa oo u badan dalalka kenya iyo etoobiya inay ka yimaadaan waxaana arrimahaas ay qaateen waqti sidii loo xalin lahaa islamarkaana arrintaasi waxa ay keentay culays weyn oo uu wajahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud islamarkaana maalmo badan hortaagnaa sidii looga gudbi lahaa xalna loogu bedeli lahaa waxaana sidoo kale jira arrinta labaad ee ah in madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani oo isagu isku soo sharaxay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka islamarkaana xukuumadda hogaamiyo arrintaas uu ku qanci waayey madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxaa labada dhinac ay ishordhigeen dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee xilligii mucaaradka lagu wada jiray iyo sidoo kale qarashaad badan oo baxay intii doorashada lagu guda jiray sidii laysugu celin lahaa maadaama madaxweynaha puntland uunan helin kursiga ra-iisul wasaaraha oo uu ku qanci lahaa arrinta kale ee qabsatay ayaa ah in 3 bilood oo ay kasoo kala jeedaan madaxweyneyaasha jubbaland puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya ay isku qabsadeen cidda noqonaysa islamarkaana laga soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha saacadihii lasoo dhaafay odayaal dhaqameed iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa gaaray xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud halka kuwo kalena ay taleefanka kaga soo hadlayeen meelo kala duwan xubnahaas waxaa kale hogaaminaya islamarkaana wada ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya doctor saacid oo asna ku sugnaa magaalada muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uu dadaal badan ku bixiyey sidii mid walbaahiba uu kaga dhaadhicin lahaa cidda ay tahay in laga soo magacaabo ra-iisul wasaaraha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa qaadanaya go-aankiisa ugu dambeeyey islamarkaana waxaa la filayaa in uu dhinacyada ku wargeliyo in wixii tala ah ama tusaalaa ay noqon doonaan waqtiga kale ee xilligan uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha oo goor hore la diyaariyey dowladda sacuudi carabiya waxay qaaday tillaabooyin ka dhan ah etoobiya qatar iyo sidoo kale turkiga iyadoo gudaha soomaaliya ka wada mas-uuliyiinta dowladda sacuudi carabiya ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa soomaaliya waxay ku cadaadinayaan in ayna ihtimaam badan siinin islamarkaana ay hoos u dhigto xiriir ay la yeelato waddanka etoobiya qatar iyo turkiga waxay dareensan tahay in khatarta weyn ee jirta uu yahay xiriirka qatar uu sii jira sidoo kale sacuudigu waxau dhibsanaya jiritaanka xiriirka gaarka ah ee soomaaliya ay la leedahay waddanka turkiga oo saaxiibo ay yihiin qaybna ka qaata taageerada militari iyo sidoo kale midda bulsho ee soomaaliya safiirka sacuudiga ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka usoo bandhigay inay sacuudigu uu noqonayo garab weyn iyo gaashaan bira oo soomaalidu ay dugsato sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in meesha laga saaro waddan walba oo loo arko in uunan danaha soomaalida iyo kuwa sacuudiga intaba uunan ka wada turjumaynin magaalada muqdisho waxaa kulan ku qaatay safiirka dowladda sacuudi carabiya ee soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roble waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa
ra'iisul wasaaraha Roble ayaa lagu wargeliyay in dawladdu ay danaynayso inay martiqaad u sameeyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaas ay ku soo dhaweynayso isla markaana ay ugu talagashay in uu casuumaadiisa ugu horeysa u helo inkastoo dalka Kenya uu hadda ku socdo. Si kastaba ha ahaatee, dawladda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay Soomaalida ku riixaysaa in ay meesha ka saaraan isla markaana ay hoos u dhigaan xiriirka Qatar oo loo arko inuu khatar ku yahay kuwa danaha carabta ee dalalka gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Sacuudigu danaha uu ka leeyahay Turkiga wuxuu sidoo kale dhibsanayaa asnaan dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo dawladda Sacuudi Carabiya u aragta in Turkigu uu yahay weli khatar weyn oo ka jirta geeska Afrika, isla markaana u baahan in si un wax looga bedelo xaaladiisa. Dawladda Sacuudigu waxay sidoo kale aragtaa in dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dalalka ka soo jeeda ama ka soo horjeeda reer galbeedka ay danaheeda ganacsi iyo kuweeda diblomaasiyadin ay khatar ku yihiin Turkiga, ayaana ku ka wadamada isha gaarka lagu hayo. Si walbaba ha ahaatee, dawladda Sacuudi Carabiya ayaa qorshaheedu waxa uu yahay ilaa inta laga gaarayo bisha Oktoobar ee sanadkan inay Soomaaliya u soo bandhigto istaraatiijiyad ballaaran oo looga maarmi karo ku tiirsanaanta labadan dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan degdeg la qaatay xildhibaanada iyo taageerayaasha xisbigiisa oo ay ka wada hadleen xaaladda soo korortay kadib markii ay cirka isku shireereen eedeymaha kala duwan ee soo baxaya kuna aadan qaabka u dhacay dilkii Grant Halil Farax. Ayaa waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan degdeg la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda deegaan ahaan halka ay Grant Halil u dhalatay ama ay kasoo jeedo, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu furay wadada loo raacayo hannaanka dhammaystirka geedi socodka cadaalad marinta ee shaqsiyaadka loo arko inay khatar ku yihiin. Xildhibaanadan oo ay ku jireen xildhibaano ka tirsan beesha ay kasoo jeeday Grant Halil ayuu ku wargeliyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in muhiim ay tahay in laga gungaaro kiiskan balse la joojiyo uu hadallada nacaybka iyo iskahorkeenka keenaya isla markaana bulshada iska horkeenaya. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo xubnaha guddi walba iyo koox walba oo isku xilsaarta sidii ay kaga gungaari lahayd arrintaas iyadoo la marayo hannaan sharci ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in ayagana la joojiyo hadallada kulul ee hawada la isku marinayo kana imaanaya mucaaradka iyo saraakiishii hore ee dowladdiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday dadaallo ku aadan sidii uu xallin lahaa khilaafka gaamiray ee ka dhex qarxay hoggaankii hore ahaayadda sirdoonka qaranka, gaar ahaan Faadi Yaasiin iyo sidoo kale xildhibaan Yaasiin Frey oo isagoo kursigiisa si xalaal ah ku helay isla markaana aynan jirin cid buuq kaga furtay marka la fiiriyo sida kursiga Fahad oo meesha kaga baxay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in waqtigan la joogo uu u baahan yahay isgarab qabasho, iskaashi, iyo sidoo kale waxay ay tahay in loogu gudbo xaaladan adag in hore loogu dhaqaaqo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in weli uu u taagan yahay sidii kiiskan looga gungaari lahaa isaga oo meesha ka saaray in uu isagoo difaacayay sanadihii lasoo dhaafay dadka ku eedaysan, sidoo kalena waxa uu sheegay in uu dabageli doono oo qeyb uu ka noqonayo dadaal walba oo lagu xaqiijinayo eedaysanayaasha ama kuwa ku eedaysan in ay arrintan ama shilkan ay ka dambeeyeen. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo jeediyey in la joojiyo rabshado ama dibadbax la sameeyo oo khatar lagu geliyo amniga dalka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka kooban 16 xubnood islamarkaana loo xilsaaray qabanqaabinta sanad guurada 62aad ee maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo oo ku soo aadan Soomaaliya maalmaha soo socda. Waxa uu magacaabay xubnahan oo loo xilsaaray qabanqaabinta iyo sidoo kale wadidda hawsha maalmaha xurriyadda iyo xuska gaarka ah ee dawladdu ay u diyaarisay. Waxa uu magacaabay isla markaana arrintan oo u xilsaaray oo guddoomiye ka ah xubnahan wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube. Waxa uu sidoo kale magacaabay wasiirka amniga, wasiirka difaaca, wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, wasiirka cadaaladda, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka tamarta iyo biyaha, iyo sidoo kale wasiirka waa guddoomiyaha
gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo dhammaantood ah xubnaha loo xilsaaray in ay si rasmiya u diyaariyaan munaasabadda 26-ka juun iyo sidoo kale kooda luuliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa xubnaha kula dardaarmay in ay waajibaadkooda u gutaan si hufan isla markaana ay ka dhabeeyaan waajibka qaran ee la saaray ee ku aadan maamuuska xuluska maalmaha xorriyadda qaranka ee fooda nagu soo haya si walbaba ha ahaatee maalinta 26-ka juun waxay ku beegan tahay maalinta gobollada waqooyi ay ka xoroobeen ingiriiskii muddada dheer haystay inkastoo gobolladaas hadda ay goonisgutaa ku dhawaaqeen oo ay la magac baxeen somalilan sidoo kale kowda luuliyo ayaa ah markii ay xoroobeen gobollada koonfurta sidoo kalena ay midoobeen labadii qaybood ee waqooyi iyo koonfurta ee jamhuuriyadda xilligan federaalka ah guddigan ayaa ah guddi si sanadlaha mar walba loo magacaabo isla markaana loo xilsaaro qabanqaabinta howlaha munaasabadan oo maalmaheeda ay soomaalidu dabaaldeg weyn sameeyaan daawada haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar jarnalka si aa mar walba kuu soo gaaraan wararkeenna dhammaalka wararka ku xirna nabadgelyo.